سودويني يا مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية وحد الكعوس أنا يعني إلى سودويسان مدحوين السودو. بسم الله الرحمن الرحيم. صومالي هنوراتو صومالي هنوراتو هو غير إيسي ستاكسنا إيسي ستاكسنا هيا فرسنا وحان ربا هل كان إنان كسرامو قدوميها بارلمانكا رئيس وزارة كوحيغينكا وزير ردا حلبان هذا اللواء أقل بلشوين تصوماليات ككل تمت دقموين كتضويت وانت كدقمو كوحدة فانكا هل كان عاوة انترتينمنت نوسي نيسا بعض الصحافة وحدكم السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان أمهد علنا يا قدوميها قبل كا يكو حيلا نديسا يهول هولوذين نادا قبل كا ورنتي عاوة مناسبة دان قيمها بدن نوسو أبابولي وصيدان قرحون سوسو دوي وحان لي هي قارها وحان ربعين إن أمه علي ونكي دان يرضا هميشان جوغي ويري فرماجة دان يروي سبب تو يير هذه الشيء غايا سبب تو يير وحوى جواري ياك فديه لكن دان يرما هي وما صنتها جواري دان يرى يدكت وحان ربا او ان دين يري استغناده ولا ليال وحان ربا ان ان حسوسيو وان ادعينو وان فاتحه مرنو الهي انو جنتي سي ينحرستي سيو صدحي 13 كي دانيرو او اس واي ال اساستي اي اساسياشي او رنتي اسو هلغمي سومالي اني حريه او كينان ان ان كبلابو عبد القادر شيخ سخاو الدين محمد حرس النور سيدي ياسين حاج عثمان حاج محمد حسين عثمان قيد راقي ديري حاج ديري طاهر حاج عثمان لقويني علي حسن مصلح محمد فارح هلولي محمد علي نور حاج محمد عبد الله حياسي هدو معلن عبد الله إيوه محمد عثمان باربي إلهي إنه نحرس جندي سيو فاتح هذا المرنو بسم الله الرحمن الرحيم. سكرت المرك هو قاعد عاجز كوادي كبح إن ولا ليال إن هنتي وحن هالكن وده بلدجنا سنة جوردي todobaatan iyo afaraad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkii dhalinyarada SYL halgamayaashii isu tagay 13ka ahaa oo gartay Soomaaliya inay ka qaadaan heeryada gumeysiga iyagoo fahmay hal arin oo aan ka hadli doono waxa xaqiiqo ah oo la hubaa oo taariikhda nabaraysa adduunka dal walba oo burbura iyo dal kasta oo badbaada waxaa qayb ka ah dhalinyarada dhalinyaradaasi marka qayb waxay ka ahaayeen urinta iyo dib u xoreynta ama xoreynta dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisaba labadaba iyagoo runtii ka duulayay saddex arrimood oo muhiim ah oo anagu inteena badan halkan jooga ayna fahamsanayn ilaa hadda waxay tahay bini aadanku marka uu halgan ku jiro ama uu dagaal ku jiro waa in uu wax u aaminsan yahay oo u dhimanayo askariga marka la tababarayo laguma tababaro kaliya inuu wax dilo waxaa lagu tababaraa inuu u dhiman karo koos inuu wax aaminsan yahay oo u dhimanayo macnaheedu ay tahay dalkiisa inuu difaacayo wadaninimo iyo dal jecel qofkaasi waxaa laga yaabaa marka kaliya maaha inuu dhinto kaliya marka hadda aan ka hadleyno oo aan leenahay mushaare waa inaan bixino qofkaas wadaniga ah oo la fahamsiiyay dalkan inuu leeyahay wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto isagoo mushaar qaadan waxaa intaas dheer marka la yiraahdo dalkan wuxuu u baahan yahay difaac in qof walba oo Soomaali ah uu soo istaago
وصفك قاله يسقهم متضوع متضوع ورنتي نفتي صهوراية ليفل كاس يجارسين شعبك الصومالي مركز جوجي إلا هذا النجوى وكش خيالنا عن هاوشاس إن عندك فهم سنه وحنا تقالين الشباب نيجين إن نقص دولين إن عدو صومالي ديهين إن سندونين دل صوماليات إنه جرو أو هل كان يرمان يكدكتان مل لقود دقاله أو إذا بدأ الشيء نقل الجوغان أو محام كورا ديارة الله صديره أو لقود لايو دادك شعب كان هاي كوبا باعان ساس درتيد صدح الرموت يأس بربر ديجان إسوائل الله هون حريسته صدح ده وحي تاي كيكو شقيلنا أو مبدأ نور نقضة ما قبيالت ما حق جرمو دينيت إلين وقت قاعد حتى واجري ضد حق جرمو واجريني تنسد حاد باتريوتيزم ضل جعل يو وضن نمو صد حاس مركز قرب لغين وحي أقادين قبيلكو إنو يهي كالقيبية قبيلكو إنو يهي قارن دومس إنو يهي قبيلكو إنو يهي قفل بوحون ميلو كو قبضو وحي يرهي المرك وحا استعماله مستعمرك وحا استعماله قميسيه oo umada Soomaaliyeed ku kala qaybiya saas darteed anagu qabiil uma baahnin maxay yeelay hal qabiil oo Soomaali ah yaanahay dadka waxay bareen marka wadanimo ah kulli umada Soomaaliyeed inay Soomaali yihiin oo aysan qabiil kala lahayn arinta xaq jirnimada waxay ogaadeen diinta nafteeda in lagu kala qaybsan yahay waxa u soo baxday marka waxa kaliya oo Soomaali ee midnimo ugu keen karaan inay tahay patriotism wadanimo dal jacayl شقة سهلا ما أحمرك ضد أنا قول لحين إن لقليه وضنمه حتى أن لا أنا هيدات كينا نقل وضنمه أنا قو أقول له أنا قو محاكورة على خبرة بضن له أنا قو سوء أرقل دباتوين كقبيالة دي قبيل كي إيو حق جرنبه يعني لا أنا هيدات كينا نقل له وردل كينا جعل هذا ورقابيل ككتاك مركاسي وحي قرتين إن هيدات كورينتيشن سيان وحيتا إسكولة دي وطاقان عرورة بران سومال نمو iya midnimo iya qarannimo way ku guuleysteen waxay keenen gobnimo Soomaali waxay noqotay wadamadii ugu horeeyay oo mustaqbalka ka xorooba wadamadii Yurubiyanka aha waxay noqotay wadankii wadamadii ugu horeeyay oo Afrika oo noqday dimuqraadiyad Israel kaliya ma ahayn halgan iyo movement kaliya ma ahayn wuxuu aha halgan dimuqraadiyad ah oo runtii ka horeeya Afrikada kale oo dadka loo deenaayo ama dadku isku dooranayaan ahsaabo oo qabiilka laga tagaayo taasna waxay ku gaareen runtii markaa idin sheego niyad wanaag oo hadda aan doonayno runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda joogta inaan kara dhicino hadda xaaladana haysta marka iyo sida aan wax uga baran karno dhalinyaradaas Allah u naxariistay 13ka ah aqliga ay keenen ummadan ay wada dhiciyeen Soomaalinimo iyo wadanimo iyo dal jacayl hadda loo baahan yahay saddexdaas arrimood hadda waan haystaa 74 sano kadib saddexdaas arrimood waan haystaa qabyaaladana haystaa oo 4.5 ku qaybsanaa waxaan haystaa xaq jir oo arkaysan maalmo walba waxay sameynayaan qarax ay sameynayaan waxa noo haray maxay tahay marka ilaa anaga socialism malihin capitalist malihin waxa noo haray wax iyagu kuwa kale aysan lahayn oo ah wadanimo oo ah patriotism oo ah dal jacayl kaliya loo haray maxaa yeelay waxaan ognahay 17kii sano hadda la soo dhaafay oo dhibaatooyinka Soomaaliya ku socotay wixii dhigay inay ahaayeen qabyaalad oo qof ku dhex dhumanayo qabyaalada mar walba waxaa wata ama ku shaqeysta qofka xun qabiilkan wuxuu qariyaa qof kasto xun waa qariyaa waa qarsadaa qof kaasna ujeedadiisu waxay tahay dan shakhsi ah dan guud kama shaqeeyo qofka qabiilista duuya qabiilku wuu isticmaalaa marka ugu dambeysa isaga ku dhamaataa saas darteed waxaad ogaataan qofka qabiilka isticmaala ha laga fogaado waad ogtihiin hadduu qabiil macna leeyahay 17 sano waxa noqon lahayd wadamada ugu qarisan adduunka yaa noqon lahayd war ilaahay idinku dhaariyay ma jiraa intuu qabiil isu tagay yiri hal wiilo yar waxaan ka bixinayaa iskool ma aragteen intee qabiil isu fariisteen oo odaygoodii ka qabiil ku dhex fadhiyo oo yiri hal wiil yaan waxaan ka bixinayaa grade koowaad ilaa jaamacad ma aragteen ma jiro
ما أركتين قبل تو ستجي يري محاكو إلى هذا ضد بن رشيني نور سيننا مع عفمات سيننا مجرو وحلاقة يا وقف إنه كسيه مارك خوف كاسنا حبوس سينا يا ريليشيب قبل ما واحد أوجاتان قبل هو وحيابها نبي برونا يا أو رنتي عدو جن نور لوجا يا أي شباب ما أنت تلك نوجران أو ضد كان أم سموالي هنا إنه لجوجان أو إنه ودح جيران وقبل وح كرماء سياسة إن كجورنه oo aan u goorno walaalayaal Soomaalima inaan goorno inaan u goorno Soomaalimo dhalinyaro waxaan leeyahay marka hadii 74 sano ka hor dhalinyaro idinkeen ka aqoon yar oo idinka resource yar oo maxaan ku raahdaa idinka siiyay maxaan ku raahdaa ee dhaqaale yar ay gaareen inay Soomaali isu keenan oo ay mideeyaan waqooyi iyo koonfur war maxaa hadii idin yaala sugeysaan ma waxa idin sugeysaan ka ba qabiil ama nin ku qaraabta qabiil inuu maalin walba idin ku kacsado annaga waan la tagay reebal hadanahay xilna lama siinin oo idin tiriyo markay ugu dambeysana ay tahay wax naftiisa aan dhaafin waxaan idii sheegayaa dhalinyaro fadhiga ha laga kaco waqtigii waa la joogaa annaga ugu horeyna oo dawladdii idin fadhina oo rabna inaan idin empower gareyno inaan idin xoojino oo awoodiin idin sheegno oo aan gacan idin ku siino waddankan inaan hanataan mustaqbalka ma ahee maantada aan joogno waxaa kale oo muhiim ah waxa kale oo muhiim ah dawladdan anigu aan madaxweyne ka ahay iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan nala kala dhex galin in aan noqono ul iyo diirkeed inaan noqono awoodiinu waa awooddayda awooddaydana waa awoodiin waxyaabaha arkaysaan marka la isoo dhaweynayo marar badan waa ciiri oo markii ugu horeysay aan tagay meesha la yiraahdo Nairobi madaxweynaha Uhuru Kenyatta وحيابها وأركي أو أن كقاتي إن ديارها كبحي حلكن أي تاسو هذا نيروبي أو لقى الله هي وجر وتاجري دينا يسكتوبنا شهنا يمد مدينا وها مغدا سومال لمدينة سون قطي هذا قبيلنا هي شرف ملي إن كرامين سنة مجرة مجرته هذا نهي حق جر أدون كون لن ونجسور جسنايا مركا وحن كعد سنة شعب الصوماليات dawladdan idinka iskale haday xun tahayna qabta haday wanaagsan tahayna gacan u noqda oo u noqda laf dhabar u noqda waajibaad baan saaran idinkana waajibaad baan saaran annaga waajibaadkana saaran waxay tahay inaan idin keenno dawlad wanaag oo aan la tartanno dawladaha kale oo shisheeyna aan la tartanno waxaana saaran oo ay tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno waxaan naga go'an inaan cadaalad qof walba oo Soomaali ah uu helo si uu qabiilku uga fogaado inta badan qabiilku waxa loogu dhawaadaa maxaa yeelay dawladdii idinku aad laheedeen yaa laga yaabaa cadaalad darin idinku sameynayso marka haddii annagu aan ka shaqeyno qof walba xuquuqdiisa inuu helo qabiil uma baahnaadin waxaan ka shaqeynaynaa intaasoo dheer ammaanadiina inaan idin ilaalino oo dhaqaalaha aad dhiibtaan oo yar inaan si fiican idinku maamulno oo aan adeegii dawladda aan soo celinno iskooladii aan soo celinno maxaan ku ilaahdaa caafimaadka aan soo celinno jidadkii aan soo celinno iyo waxa loo baahan yahay idinka waxaa idinka rabaa marka kow dawladdan in aad taageertaan 100% aad gacan siisaan oo maanta haddii la yiraahdo soo bax halkaasaan qabanaynaa uusan qofna istaagin waxaa idinka rabaa inaad ammaanka nagala shaqaysaan oo qolada nabadiidka ah oo Soomaali u diiday horumarka iyo mustaqbalka wanaagsan in aidan inaan la qarin in la sheego xitaa haduu walaalkaa yahay maxaa yeelay haduu walaalkaa yahay asleeda adigu ku dili maayo nin kale aad taqaan oo walaalkaa u dili isna walaalkiis u qarsado adigu ku dili dadkan xaq jirka ah Soomaali ma aha haday Soomaali yihiin anaga siina cafis inay noo yimaadaan oo waxay u baahan yihiin aan siino oo ay dhismaha dalkeena naga soo qayb galaan hadayse Soomaali ahayna walaalayaal dalalkooda ha aadaan dalkan islaamku dhan kama dhexeyo adduunka dalkan Soomaaliya iskale cidda imaanaysana idinka u ogolaanaya qofkaasna waa inuu noqdo qof akhlaaq iyo wanaag iyo horumarka qayb ka noqonaaye uusan noqon qof idin qarxinaya oo idin maleegaya bambooyin oo maalin walba dadka leenaya mahantida burburinaya walaalayaal annaga doorkeenu waa cad yahay idinkana waxaa la idinka rabaa doorkeenu inuu cadaado oo aad bixisaan walaalayaalow canshuurta
عنشورتي وكبدلين هدو الله يرادو هدي بارلمان كوي أقرادو وحان ربنا إنا نبحنو قاران قران عنشورتي حوغا وحي وقتا وحلس حوغاي عنشورتي هدي دم بحن دولد ما شقين كرتو وحيا بعض أركيسان أو نلوغو هرمري دولد هان أركيسان أو محان كورا هذا إيه هرغو مري وحي هرغو مري وحي تهي شعب كوضة يا عنشورتي بحية وقف والبا هبرت شاها كريسة gabadh maxaan ku raahdaa yaayada yaayada gada iyo ninka weyn ee hotel kale isku si inay canshuurto bixiyaan markaas waxa imaaneysa dawladda inay xoog yeelato oo lacagtii iyo dhaqaalihii loo dhiibtay ee si fiican u maamusho idinku aad noqotaan dad muwaadiniin ah qofka hadduusan canshuur bixin muwaadin ma ah qofka muwaadin waxa ka dhigaya iyo dawladdu wax ka sheego ama dawladda waa marku wax ku darsada dawladda waa degan tahay dalka dhexdiisa kaliya ma aha muwaadin annagana hanagu kalifina inaan dawladda idinkoo dad idinkoo kale inaan barino oo aan raano canshuurtiina wax naga siiya dadkiina fiican oo canshuurta bixiye annagu dadkeen ma rabaan canshuur ina bixiyaane magan alla magan rasuul wax naga siiya waxaad haysataan naga ilaaliya annaga noo maydan dooran inaan xutuugsanno waxaad noo doorteen inaan sharafkiina iyo karaamadiina idiin soo celinno laakiin inaan maalin walba dawladda shisheeye aan hoos fariisano aan raahno war wax naga bixiya war ciidamada naga bixiya xaq ilaahay maah saas darteed haddii aad la tartantaan shacabyadaas kale oo aan idiin sheegayo annaguna waxaan la tartamaynaa dawladahaas kale waxaan idiin sheegaynaa 4 sano gudaheeda dalkan inuu noqdo dalalka ugu horumarsan afrika insha allah haduu la yiraah wax yar aan siiyo ribor intii aan qabanay muddadii yareed oo aan joognay 3 bilood weeye dowladdaanu waxaa la ansixiyey 1 bil iyo bar ka hor yaa la ansixiyey waxaan idiin sheegayaa oo waxaa la ansixiyey april koodeedii waxaan idiin sheegayaa koow horta mushaaharadii laga soo bilaabo january ilaa maanta inaan bixinay horta ilaa april inaan bixinay annagoo bil iyo bar joognay hadday noqoto ciidamada qalabka sida iyo hadday noqoto shaqaalaha rayidka ah waxaan idiin sheegaynaa in aan sharafkii iyo karaamadii soomaaliya soo celinay oo meel alla meeshaan tagno wixii aan u sheeganno ay leeyihiin nacam waaye waa idinla qaadanay waxaan idiin sheegaynaa inaan keenay dawlad wanaagsan iyo wasiiro technocrat ah oo runtii aanan siyaasadkadi ku xirnayne shaqada u carbisan aqoonteedana leh waxaan idiin sheegaynaa in aan bilownay wada shaqayn inaan bilaano wada shaqayn hay-adaha monitoringka world bankiga iyo maxaan ku rahda IMF-ka oo aan hadda ka wada hadlayno in wax alla wixii ahaa deeman nalaga cafiyo hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oo aan rabaa halkan inaan ka idhaahdo waxaan idiin sheegayaa 2 arrimood oo muhiim ah oo aan rabo hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo guushaan iyo dowladnimadan idinkaa keenay khaasatan dhalinyaradaa keentay maxaa yeelay nambar xoog leh yaa baarlamaanka ka fadhiya waxayna iigu codeeyeen iyo dadka baarlamaanka ku jira bareesherka idinku aad keenteen dowladdaana waa dowlad shacab ah weeye waana dowlad dhalinyaro ah waa xaqiiq oo daliil waxa u ah allah u naxariisto aan u duceyno cabaas siraaji oo 2 usbuuc ka hor gacanka xaqdaranay dishay wuxuu ahaa ninka ugu yar mustaqbal fiicanna ku lahaa runtii dawladdeenna waxaan rabaa inaan soo jeediy ugu dambeyn magaalada markaad aragtaan meel walba wasakh yaa taalla ma aqaan cidda lagu haleynayo magaalada bilicdeeda inaan soo celinno waxaan ku soo celinaynaa hadduu ilaah yidhaahdo inaan bilaawno wixii la oran jiray dalkaaga wax u qabo iska wax u qabo u qabso waqti hore ahayd haddan waxaan leenahay dalkaaga wax u qabso dalkaaga wax u qabso waxaan idin ka codsanayaa qof walba oo muwaadin ah inuu 2 saac bishii u geliyo shaqadan dalkaaga wax u qabso waa 2 saac oo keliya haddii bishii la xisaabo saacadaheedana waa 720 saacadood marka waxaan idin ka codsanaynaa qof walba annagaa bilaabayna anaa ugu horeeya 2 saacadood qof walba inuu gurigiisa ka hor qaado qashinka oo aan magaalada nadiifinno waxaan rabaa inaan soo jeediyo markaan la tashaday guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka in maalinta 15-ka May waa maalin taariikhi ah
ومالنتي الاس اسي قبل مدونك الصوماليات وحن سوى جيدين ايه إن لا قنصة مالنتان اما لا استيو مالن فصح اه اما ناشنال هولدي سنة والبابة دوله راهد وان قصو حاسو سنو هل قمياشين دادكي دل كان قرد انتي وحواناك سنة ورد حالان نوغتكي أنا غير تاسع أنا لقى ربه دولا هيرا دو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضلا يا الاستاجن أنت مذهب كبحيان مرتو أفضل أفضيان. وحيان الاستاجن الله مرينا وحبنا يا أبا المرينو. مدحوين وحجري عيارو ترتمى عيارو ومالمها سو سعودي كيو قورين وحاكو قوليستي قبدها كوبادة كوليغا ناديغا ايكو عيارا ايان مقع عيسان وحالي رادا قاديدكا مركا قبدها قاديدكا ايا قورية كوبكا كو قوليستي هسو بودان حكى لو كحجي كوعدا كبدا ميسكا إيه مكة المكرمة أيجان وحيكو قولي استن كوب كان قبدها كبدا كوليجا هل كان سمر قبدها كبدا كوليجا كوعدا كبدا كوليجا جديدك كوحدة كبدة ميسكا إن هذه مكة المكرمة مالنتي وجود بيسي فقامة الرئيس أن سوق جبين عيارها وحنكو سوق جبيني إن كوحدة كبدة عكتا أو إسلك جديد كاكو قوليستي لكن كوب كان وزارة دالينيرا دا إي إسبورتيغا فقامة الرئيس وحيكم موستي مرحوم وزير كينا ولال كيني وزير عباس عبد الله السراجي وحانا هرت هذا وحانا هرت هذا وقودي بينا فقامة الرئيس ساحي بدي كو دوكسيغا اها كو اسكولكا اها او كسعدا حريها دداب يقويسكا با اي سوو كيشين او عاو مناسبة دا كسوغن محمد بشير يا ساحيب كيس وحا عصانينا ان اي ماذان سين لو قوري جيه مدحوينها جمهورية دا كواب كي لغم اموسي ولكن حلبانكي وزيركي مرحوم عباس عبد الله سراجي محمد بشير لبضة بوحك السعودان حرياها قحوتيك داداب دوكسي سكولا يلا دكتين مدحوينها كوري جناي ايقان حرياها نجاكار سينايا وحنا كالور تاكو بحرينا عيارا فضل اجري اوردادا عيارا فضل سيدد بغلومتر ابال مارين العقد عبد الرشيد يوسف سيدد بقوله متر عبد الرشيد يوسف سيدو كلا كن يشنت بقول محمد داود هذا وقاضي دونا سيدا سيلا ميدا شغالا وزارة دكا عنت وين كي جيستي وابدينهين وحاسيقارا هوشان قدقي قبن قابا دا سيقارا عن ربائنا عقو حسو لطليا وزيركا
وسجن أبل مرين لعجدا سيني إنه حاج رومبي قفكي اللي بنت حاسدة حاشا ما فينا وزارة دلنيرة دي اسبورتيغا هولاها معلمها سو سعودي صورت قلنا ومن نقطتين عطسيجي ان وكان سنني ان او ايتم كستويحي ان وقباهن ان نقلقبتو ودوميها قبل كبنادر دوغا مقالة مقدشو قدوميها قبل كبنادر قدومي وامات سنتا وزارة دلالية رضا اسبورتيغا وامات سنتي هين انت كلا ودي من يدد كان وحنكو قرسين دونا ايكوبك يشاهدو ان كواكب دين انت وزارة دا كو سمين دونا هادا ان ديبو فرين مردم بي ما دام او دي اعتر كده ما دي مدحوينا سقوتين اينا طريقة هلا فرو قدومي وامات سنتي مدحوينا مات سنتي الاخسران تاس بحد وين لدلن يراد الصوماليات ورادو ده ماذا حبنان ايه دلاده هودا ايه دمان دولد قبل ايه ديه ده ايه قبل كبنادر ودهان دلن يراد الصوماليات وحلو اس اسي سياسة ده قرن او لغو هرمارين ايو دلن يراد ايه اسبورتيك الله بدبا ما دام اي مهمت قار اول هايين وحاكوعة سياسة ده اسقرن wax allaale wixii qorsha ah oo lagu hormarin laha haday shaqo abuur tahay haday isdhexgal bulsho tahay haday fursado kale oo looga baajinayo tahriibka tahay haday wacyi gelin wadaniyada dal jacaylka lagu baraayo ay tahay haday tahay in jardiinooyinkii iyo waxyaabahi iyo garoomadii ay ku ciyaar lahaayeen ciyaaraha ay tahay qorshaha siyaasada qaran ee dhalinyarada يتن سياسة قرن إيه إسبورتيغا وحان أبن لغني وزير ذا دولة قبل إيدي ذا أيان كلان أقبنني كلان كاس وحان كلان أقبنني أولمبيكا ذا إيه حرير ذا كلا دوان إيه وحان أقبنني دانيا ذا إيه إسبورتيغا قبل كبنادر وحان كاسو سارني ورمرتيات كاسو أن سوى ذا جيرا قود أهان دالك سوماليات هدي دولة قبل إيدي يهين إيه هدي قبل كبنادر تهي in aan uga shaqeyno dhalinyarada in aan u dejino qorshayaashaas cadcad oo aan isku wada waafaqnay faqamada rais waxaan kaloon u diyaarinay si inaga oo kala socona aanan dadka iyo dalka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada aanan wax ugu qabannin in waqtiga dhow iyo waqtiga dheer marka la dejiyo siyaasadahaas qaran oo golayaasha la geeyay kadib waxaan diyaarinay وأن نسكر عني إن عن ديارنا قرشة قرن أو وذا جرة أو أن كل الجل دونه أو وقت كدو أي وقت كدير بقى وحالة نسيا سكو ميل جارة أو أن نسكر عني قلة قرن أورك دلني يرد قرن كسوماليات وحنا كسو قد بين دونا مدرس سو أورنتا سياسة دا si ay marka golayaasha ay dib isugu soo noqdaan fasaxyada ku jira loo soo gudbiyo taasina horeyna way u go'aansatay xukuumadda oo ku simi raisul wasaaraha jooga gudoomiyaha golaha shacabka way og yahay in bishan June hadii laga baxo aakhirkeeda July horeanteeda aan soo gudbin doono marka Faadumo magaca ururka dhalinyarada ku hadlaysa ururada oo dhan waan la kulmay waxayna hadda u yaala in ay siyaasadahaas ku soo darsadaan wixii aragtidooda ah sida dawlad goboleedyada ay ugu soo darsadeen
dhalinyarada da Soomaaliyeed faqamada rais ma aha inta lixaad ka qabta sidaas lamida waxaan la kulanay inta baahiyaha gaarka ah qaba ama naafada guud ahaan loo yaqaan haday yihiin curyaaminta haday yihiin dhagoolayaasha iyo haday yihiin indhoolayaasha faqamada rais dastuurka dalka uu yaalo gudoomiyaha golaha shacabka ku agfadhiya isaga wax ka soo diyaariyay inta uusan noqon gudoomiyaha golaha shacabka sidaydana anigu sharciga maba soo baran oo looyarad miyihi sharciga kama soo laakiin waan xafiday sida faatixada oo kale maadaama uu dib u eegis galayo dastuurka waxaa ka maqan baahiyaha ay qabaan ama xuquuqaha cutub dhan gudoomiyaha guddiga xuquuqal aadanaha haweenkii iyo waxaan soo maray arrimaha bini aadannimo wasaaradda haweenkii xuquuqda aadanahana waan soo maray hal cutub ayaa dastuurka si cad ugu qeexan tahay xuquuqda aadanaha oo la dhaho cutubka labaad waxuuna ka bilowdaa qodobka tobnaad ilaa kan afartan iyo labaad kuma cadda xuquuqda isboortiga dhallinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba maadaama ay dhallinyarada xooggeedana intaas ku jiraan dib u eegista dastuurka in aan u wada istaagno ma aha qorshaha in jirdhisna loo sameeyo ma aha qorshuhu in dhallinyarada loo sameeyo ee dhallinyarada waa wixii xuquuqahaas ay ku heli lahaayeen oo ah aniga kolley ma wasaaradda aan hadda wasiirka ka ahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarehuna waa og yihiin ma dhahayna berri dhallinyaradoo dhan aan waxbaraynaa ma dhahayna berri dhallinyaradoo dhan aan mushaar siinaynaa ee waxaan leenahay dhallinyarada waxaan u dejinaynaa siyaasado iyo shuruuc lagu ilaaliyo xuquuqdooda ayna ku helayaan wax walba oy hadda sheegeen oo ka maqan haddii allah awooda la ogolaado markii ugu horreysa waxaan dalka keennay marka waxaa barbar socda intaas marka la diyaarinaayo bil gudaheed annagoo magacaaban iyo bil gudaheed isaga oo magacaaban gudoomiyihii kubadda cagta xiriirka qaaradda afrika axmed axmed si dayactir loogu sameeyo garoomadii si loo soo celiyo isdhexgalkii bulshada amnigana ay furo ugu noqoto dhallinyarada soomaaliyeed waa ognahay anigu waan ogahay waa og yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha iyo gudoonka golayaasha in loo bixiyey ama loogu naaneyso naaneysaha liidka ah oo ah maliibaanayaasha lagu liibaanay qorshaha dowladda madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo waa inay dhallinyaradu noqoto liibaanayaal lagu liibaano haddii allah awoodda la ogolaado dhallinyaradu waxay sheegaan ama ay ayagu laftirkooda aaminsan yihiin in ay yihiin mustaqbalkii berri waxaana ay qireen ayagu inay yihiin madaxdii berrito laakiin annaga ka dowlad ahaan ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaan leenahay dhallinyaradu ma aha madaxdii berrito ee waa badbaadiyaasha maanta badbaadiyaasha maanta waxay u yihiin naftooda haddii allah awooda la ogolaado iyo mustaqbalkooda haddaysan boqolkiiba toddobaatan dowladda gacan siinin maalintii la dah furayay siyaasadahan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuu u caddeeyey dadkii ka soo qayb galay wuxuu yidhi suurtagal ma noqonayso qorshayaashaas cadcad iyo siyaasadahaas cadcad intan la idiin dejiyo boqolkiiba toddobaatan iyo shan xooggaasna aanan ka faa'iidaysanin oo aydan iskaga qabanin boqolkiiba soddonka ama shan iyo labaatanka caqabadda ku ah noloshiinna iyo mustaqbalkiinna hadda idinkaan dadaal rabine qof walba madaxiisa mayraxa ku xirto dowladdana caawa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo hadalka kusimaha madaxweynaha waxaan u taagannahay in dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo gudoonkeedana gudoomiye jawaari uu hadda fadhiyo golayaasha xukuumaddana uu ra-iisul wasaare xasan kayre uu hadda fadhiyo kusimihii ra-iisul wasaaraha wasaaradda dhallinyarada isboortiga intaas ilaahay hortiisaan ballan qaadaynaa marka aan leeyahay haa waa ballan qaadaynaa madaxweynaha jooga oo ah ninka waa jibgudashadeenna kow nagu dhiirigeliyo marka saas daraaddeedan waxaan u leeyahay haa waa awoodnaa haddaan nahay dowladda madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo haa waa awoodnaa
هذا ناي حكومة الرئيس الوزراء حسن علي خيره هاوا أودنا هذا ناي وزارة دلني رد إسبورتيكا هي وزير خديجة محمد ديري وحن ربا إن نسكوهجا نمركا إن بربر كي كبح ذا وابكي لقلين محل لو قد قال يا قرشياشا أي واحد الله سمعنا أي سياسة ذا قرن سيلا إذن كوكو هرمريو هدايسن هرمركا دين عادن كي استاقنا هدايسن حل سيلنتا دين عادن كي استاقنا نبدي النولول نبدي النولول نبدي النولول هذا الميل لغو قرماها نولوش وحي ما نيسا مركا نبدك الشقيسان بقول كيب اللباتن إيه الشقا يسقى بقول كيف تضرعت يشن مجتمع حوجي سيا هيدان يرو هدي كفى إذا يسوى يسوى حاصل أنت دل كان أيك قيب قادم ويسوى قرش ياش عد عدو إذا نور يلا هذا بقول كيف الشن يلا بعدين كادو جمهور بيسان مركنا نيسي إذا بحيان إذا بحنا يسا لكن وحان إذا كوكو باقينا ليباني يال لجون ليباني إنه إلى هاي إذا كديجو أنا جانا عن إذا كوكو هول قلنا هدي الله أود له له أقول هذا إله بعد بعد له waxaan isku ognahay inaad badbaadiyashiisa ma tabixiyashii maanta horseed u noqotaan dawladda maalin kasta waxa lagu la xisaabtamaa xuquuqdeen lama helin waajibaada qof kasta oo Soomaali ah saaran qofka aan waajibkiisa horta ma la xisaabiyo aan isagu gudanin xuquuq diyaar oo meel iska taala ma jirto xuquuq sideedaba waa la raadiyaa boqolkiiba 75 hoggaan qaran oo idinku horka cad haysatiin ka shaqeeya annagana waxaan ilaahay hortiis ognahay أنا أمين سنة إن أنت أسفلي لينو إذن كنا ديار الصون نقضوا ما يسكو جانا عاوة ما دحوينا جمهورية هرتيسة ما يسكو جانا ما يسكو جانا بربر كي كبح ذا وابكي لقلين وحن كسو دوينا يا كسماء رئيس الوزراء مدن إنجنير خضر الله أكبر الله أكبر مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليات قدوميها قولها شعبك وسيرك دلن يردا إيه سبورتك دوقة عاصمة دا قدوميها قبل كبنادر وسيرك شقادة إيه هرمها بلشدة مرتشرفت وسير الدولة حفيز كريس الوسارها مرتشرفت سفيرك مصر دلن يردا عاوة حفلة لوسو أقاسمي ويلالي يقبل با لما أنتم وإذا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوة وحي نوفر لنا حسك سنة قولة أفريو تضباطنات دلن يردي أسوي أل أسوى هل قنتي حر نمضي وذا شركي من نمضي إيا مدح بناندي شعب كالصوماليات وحي هاين موادنين دلن يراه ونفتوض وهري إن أي هلان صومالية حرأة صومالية مدأة صومالية وذي شرأة وحاي لك وسيدين واه تضباطني أفر سنة كهرأة كن سقال بقول أفر تني يصدح مي شنية تبن كيدي وواقا سيدا أي نؤقنهي أي حكوميين قيقة صومالية وقوي إيا كونفورك با قميستياشي خير يروب أو خاصهان gumaystihii talyaaniga fashistihii talyaaniga oo ahaa gumaystayaashii reer yurub mid ka mid ah kuwooda ugu tacadiga badan waxa ay u bareereen inay shafka u dhigaan inay la halgamaan u jihaadaan iyagoo duruufta dhaqaale imkaaniyaadka agabka kartida iyo taageerada ay haystaan ee waaga qof walba naftiisa u baqanayay ay yarayd way halgameen way nagu simeen waxaynu soo gaarnay xurriyadii aynu ku laaloonay waxa ay dhigeen mabaadii iyo hiyi iyo sharaf Soomaaliyeed oo aan ku dhisnayn qabiil aan ku dhisnayn qof jecleysi aan ku dhisnayn kooxaysi ee ku dhisan muwaadinimo iyo wadajir iyo isku duubni Soomaaliyeed suugaanteedii halkudhageedii hiyigeedii iyo magaca Soomaaliyeed meeshu gaaraybana aynu inagu qaar badan oo inaga midi goobjoog u ahayn kuwa kalena taariikhda ay ka akhristeen oo ay og yihiin waa taariikh aan la ilaabi karin waa taariikh aan la inkiri karin waa taariikh ku duugan kutubta caalamka ee lagu qoray baalasha dahabka
ولا ليال وحين نوغنا هاي سيدات دي فبرايو إنا إنو دورني مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليات مدن محمد عبد الله فرماتشو قول الشعب وكوا قيل الشعب وينها الصوماليات مر لباد نصون نقطة الرجدي إيهيجي الصوماليات اكتهينا قدو إيه دبدبا إن شعب وينها الصوماليات تاغي ربنا بحا أو إسكو صوبحا أي كو تاغيرين وارونتيد قبردي والاشي أهيد إمك عدل يرد كوهد ليسي إن مدحوينه بلان قاضي إن دل يرد وديري قلين دونه إن دل يرد ووسو جيتان دونه خورو كعوذا مستقبل كوذا شريطان كوذا وكشقين دونه وارون دل يرد بغل كي بشان يتطباطن إن تك إلا دأدا حد دالاتي أه ويهين تام عليه ذو وحي تهي إن رجدا دل كان إولي هاي آد وناكسن تهي هذه الدل دل يرديسو أي دهين تهي وأي حوكن تهي ودفاع الدلك وحصوصار كي دقالها الدلك ووذجير كي الدلك وهركعي الدلك وهرمر كي الدلك تاسي سقو كدولا يما دحوينوه لووي قدوهود وحاوكم مقعابي ووذو اكتهين رسول سالير دل يرا حسن علي خيره رسول ساروه وحصور دسي حكومة بدن كيدو دل يرا تهي مركا لغير ريبون ميد لابا صدح أفر أمشن إيغا قدودو أه دلن يرد عسلاتي وحكلوك تهين إن مدالي ولال كين تابت قدوميها قبلك دوغا مقالة ده ونين دلن يرد أو فرفرعون أهنا عاصمة ديو مقعابي سي ودر درقليو نبضين تا حاصلين تا إيو أبابو الكن دلن يرد حوق وين كدهين يهي سيأيوغا شقيان مرايا دي دلك دلكو هرومرو قادو marka magaaladii la yimaadeen ay noo muuqato in ay shaqo Soomaaliya ka socoto nolol ku soo noqotay dal kacay oo horumar u diyaar u yahay walaalayaal hadii madaxweynuhu ballanqaadkiisii ka soo baxay hadii golihii dhalinyaro u badan yahay hadii 157 iyo inta ka hoose aynu dhalinyaro nahay maxaa inala gudboon oo aynu ka baran karnaa 74 sano dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kacday waa ogtihiin waxaynu maanta la halgameynaa fikir ciriirsan aragti qaldan faham qariiban oo loogu gabanayo diinta islaamka iyadoo dhiigii iyo sharafkii dadka Soomaaliyeed la daadinayo taas u gurmadkeeda ka hortageeda ka dhiidhigeeda u sare kaceedu waxa uu la gudboon yahay kulligeen u yaala gaar ahaan u sii yaala dhalinyarada oo ah cududa difaaca qaranka Soomaaliyeed dhalinyarada waa runo nolol bay rabaan dhamaanteen nolol bay rabnaa horumar baynu rabnaa dhalinyaradu ma geydo in mustaqbalkooda laga baabiyo laakiin waa in inagoo wada jir ahaynu u dhiidhinaa una halgannaa sidii dalkeenna xaaladda uu ku jiro dhammaan aynu uga wada saari lahayn ee aynaan ku soo riixinuun in gaara la halbowlaha ugu horeeya iyo lafdhabarka ugu horeeyana waa dhalinyarada dhammaanteenna gacmahaynu isqabsanaynaa waa ka wada shaqaynayna walaalayaal waxaynu taagannahay halgankii lixdankii suugaanyahankeennu ka gebiyeen ka maahmaaheen ka heeseen waa ogtihiin oo halgamada abwaankii halabuurka Soomaaliyeed waxa uu ku tiraabay oo uu yidhi dhalintii waddankiyo dhulkaannu naho inaannu dhalaniyo inaannu dhimano maantaan waxba nooga dhexay rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku suntan doorashadii madaxweyne farmaajo waxay hana qaadi kartaa oo keliya haddii aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno nidhaah inaannu dhalaniyo inaannu dhimano sidii cabdilaahi qarshe hore uu yidhi maantaan waxba nooga dhexayn taasaa walaalayaal inoo ballan ah waa mahadsantihiin waqti badan qaadan maayo waxaan ku